maanta oo maalinta ay tahay annaga oo muddo badan ku soo jirnay halkaa hawshaa soo wadnay marxalada badan ay nala soo martay waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ugu mahadcelinayaa qabanqaabadii igala soo shaqaysay oo inta ay igula soo jirtay baan marka koowaad u mahadcelinayaa marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa ergada soo ajiibtay ee cabdi cali sida ay noogu soo ajiibeen oo noogu yimaadeen oo noo maqleen oo u soo shirka u soo ajiibeen marka saddexaad qurbajoogta nagala soo qayb gashay oo intaa dabada naga waday oo nala shaqaynaysa ayaan iyagana mahad u celinayaa waxaan kaloo mahad u celinayaa gabdhaha cabdi cali ee sidaas noola shaqeeyey ee dhinac kasta naga taagan ee dalka iyo dabadaba jooga ilaahay hayni khayreeya waanu leenahay intaa kadib ilmaada rayaal haddaanu naayo qabanqaabadii muddadaa soo waday shirka wixii ergadaa ka qayb gala mooyaane wax iyagii kale waxaanu ku wareejinay oo xilkaas maanta inta aanu soo wadno tolka u soo wadnay waxaanu ku wareejinay maanta ergada afartanka ah ee joogta ee soo xaadirtay inay xilkii nagala wareegaan wixii ergada ka qayb gashayna ka qayb gashay iyagana waxaanu ku rajo weynahay wixii cabdi cali iyo mustaqbalka iyo taladiisii iyo wanaaggiisii inay sidii aanu u soo wadnay iyaguna waxaanu u soo soconay intaa oo loo hawshoonayay inaa cabdi cali laysu keeno ergadaasuna timaado ergadaa waxaanu ka rajaynaynaa inay noqoto tii wax wanaagsan oo reerku ku baraadho oo reerku isku raaco oo khilaafka ka saarta oo gurubyada ka saarta tii soo saartaanu ilaahay ka rajaynayna inay noqoto.